Gudoomiyaha gobolka Togdheera ayaa kaararka shaqada gudoomsiiyay ardaydii qaybta ka ahayd barnaamijkii shaqo qaran ee Soomaaliland, sida warkan uu ku soo diray wariyaha ayaga Cabdiraxmaan Cammaar. Barasabka gobolka Togdheera Xamse Maxamed Cabdi ayaa aroortii hore saaka halkani oo xarunta maamulka gobolka Togdheera. Waxa uu shahaadooyinkiisa sidoo kale kaararka aqoonsiga uu ku gudoonsiiyay ardaydii ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran. Barasabku halkani ka jeediyay kelmado dardaarana ayaa la dardaarmay dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran, isagoo dhalinyarada ku bogaadiyay inay daacadu noqdaan shaqooyinkooda ay qaranka ay ka heleen. Barasabka arrimahaasi ka hadlayna waxaa daladiisii ka mid ahaa ardayda shaqo qaran, wiilal iyo gabdhaba, maanta halkan aan ugu qaybin doono shahaadooyinkoodii iyo kaadharkii loona sheegi doono qof waliba wasaaradda uu ku qoran yahay. Maanta halkan waxaynu insha allahu ku soo gebagabayn doonaa qaybtii hore ee ahayd tababarka ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo tiradoodu ay ka kooban tahay 160 arday iyo hal arday oo laga soo bedelay Ceergaabo, 160 ka arday oo isugu jira 160 hablaa iyo 100 oo labada qolaba ay soo dhammaysteen tababaradii ay qaadanayeen muddada 3 bilood ah. Waxaan qaadanaynaa shahaadooyinkii, kaadharkii iyo goobihii aan ka howlgelaynayba. Waxaan rajaynaynaa insha allah sida nalaga rajaynayo ama nalaga sugayo si ka sii fiican in nalagala kulmi doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka howlgelino waddankayga intaan kusoo leekaanay, wax ku soo baranay, ku soo koray, inaan iminkanaan dib wax ugu celinno. Ma aha qarash inaan ka doono waddanka, dhammaantiin haddaan qarash ka wada doono, hadday qarashka dhismi maayo, inaan si tamarucaada 9 bilood iyo in ka badanba intii qarabku noo qorsheeyey inaan kasoo shaqayno. Barnaamijka shaqo qaran ayaa ka mid ah barnaamijyadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Soomaaliland uu ballanqaaday dhalinyarada. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliland barnaamij ay kaloo kale ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaro aad u tiro badan lagu qabto gudaha dalka iyo deegaanada Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan Cabaar, Telefishinka Soomaali News, Burco.